عليك السلام. وحاولت أصعد عملوجي هي دورشة مركب وحاق قصبة قفك مواليك الصومالية من مركب هرقور السمية قانو الحول لي هي حقوقة قدومي يا كحجين كأهمني جاي سياسة دا مامل كقبل كبنا دير محمد أحمد ديري يبو أيام أنت مجال دا عاصمة دا مقدشة كدا فريتة وبركوسة بسنة كرو قادد دا وعي جلنتا ددوينها دقم دا بوندري تو بركان الأولوغ اللي يحي اديار قروغا دورو شوينكا قوفي عطكا غارهان كوا دولدو سي ايا ديرادا لغو ساري دان يرادا وحانو سوعان دونا مدس دحمالين احي تو بركان دا فوركي سايا وحا قبجوغاها مسوليين اوغو سرايا قدوميا كوحيجينكا امنيجي سياسة دا مامولكا قبل كبنا دير اغا سيماها قودي حافزكا دوقا مقدشو قدوميها دل يرادا قبل كبنا دير قدوميها دقمدا بوندري وحانا ماشا سيكاها اللي وحقاردكا يدل يرادا دقمدا بوندري وحوستا كحريقي مهمد دي اولادا هاي توبركاني وضي بوندرا راي مانتا بادام اي دل يرا جوكتو دل يرادا سباينا لدر دارمو وحنا اشيغو مركان تاريخ دا قدال افراعو انغو مدة صدن إيو شن سنو إني تايانو ملايهاز ساقاشن إيو كود إيو بريغا انتكتنا حيدو واحد مدة إنان إسجيد جيد كو جرني مركا مركا تاريخ دو واحد دي أرراعو كون ساقال بغول أفرتن إيو سدح دي سدح إيو طبني مور لليراه آيا هلقن كو استاكتي إلهي مقادر تسأل لكم عابين طبن سنة مركا يودين سنة كي كو يطبنات waxay dhaliyeen maamul Soomaaliya leedahay ay magaalada Muqdisho ka sameeyeen aniga goobjoog banahay sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ino soo wargeliyay inaan barnaamijkan barano aan ka faa'iideysano run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadaanahay gudoomiy ku xogeenka dhalinyarada waxna nasiib goonday sidoo kale waxaan yaani run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan doorasho qof iyo cod aan ugu talaabeyno runaantii waa fikrad aad iyo aad u muhiimsan intaas ka dib waxa hadalka qaatay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir waxaad ogtiin in laga qorsheynayo in maxaa la yiraahdaa ay ka bilaabato doorashooyinka qofkii codka ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee bulshada maxaa la yiraahdaa ee shacabka loo dhaweyn lahaa waxa ka warqabtiin runtii in xeerarkii maxaa la yiraahdaa doorashooyinka ee maxaa la yiraahdaa iyo xisbiyada iyo dhamaan mataqaana in maanta barwaankeena ay ka doodayaan saas daraadeed bulshada wacyigooda in maxaa la yiraahdaa lala qabadsiiyo dalka xaaladiisu meesha marayso iyo xaqoodi in loo muujiyo waa talaabo aad iyo aad bogaadin u mudan waxaa ku maasan maxaa la yiraahdaa programkan inta isku soo dubaridkiisa ka shaqeysay oo ugu horeeya agaasima dhugow guud ahaan waxaan leeyahay dhalinyarada iyo mataqaana qeybaha kala gedisan ee bulshada doorka ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka waa xaq dastuuriya oo ay bulshada leedahay dhinaca kale waxaa asna goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere isagoo ku dhaaday muhiimadda dhalinyarada degmada Boondheere ay u leedahay tababarkani aad ay farxadna u tahay in fursad labaad degmada Boondheere ay u hesho kulamadii socda ee wacyigelinta oo loogu talagalay in labaatanka degmo lagu qabto Facebook-kii bulshada qeybaha kala duwan oo dhan u ahay kulankan waxa waa kulamadii hore ee Soomaaliya oo wacyigelinta waxa nasiib u yeeshtay dhalinyaradii iyo haweenkii laf dhabarta degmada Boondheere aad aan ugu faraxsanahay waana ka mahadcelinaa madan gudoomiye fursada uu na siiyay maamulkeena gobolka Banaadir runtii waa sax saamilada siyaasadda waa dadka dhalinyarada ah anigana farxaday ii tahay maxaa yeelay aniga waqtigay inay ku soo aado awoodda in shacabka loo celiyo aadan u taageersanahay waana ku faraxsanahay maxaa yeelay haddaba aniga bulshada ka imaado meeshaan ku dhashtay gudoomiye degmada ah marka qof kale oo isla deegaanka ah in awoodi ay qaataan dhalinyaradana ay masiirkooda doortaan ugu dambeyn waxaa tababarkaasi rasmi ah u daafuray gudoomiye maxamed axmed diire yabo bulshada hadii khilaafaadka imaanaya oo dhexdooda ka imaanaya sida ay u xallisanahayeen ayaa ka mid ahaa hadda wixii macallin uu noo sheegay aada ayayna muhiim u tahay bulshada inay arrimaheeda hoose oo dhexdooda ah inay xallisan karaan maamul ahaan iyo bulsho ahaan ay isu xiran yihiin waxaa kaloo laga dhawaajiyay qodob muhiima oo isaguna ah bulshada iyo hay-adaha amniga sida wada shaqaynahayeen waa iyaduna qodob oo
آد آد مهم وها ومد كام أنت لو باهي بلاني هاي دوت يا معه بحياة لدي كل شو هدي أي سأمن هاي سن وحكى سوء على هاي ستار لما جاري كرو هدي دقناش أي سجن وقفك وسأمن سنين إنه ساك إنتو شقت العاوة كل يسيل وحده وسوها لما نوقف وقرص ولا بناء وحكى ترى إنه مجدته مركا تاسونا وحكى ما كرتها أسكري كل جسمال تاجن كم ما كرتها وحيكون ما كرتها بالشدة هي هي لها مالك هي ما ملك تكمل من السكري إسماعيل يبرو حسن وركا تلفزيون كسومالي كابل مقدسو sanadku waxa ka haray in ka yar 4 bilood Maybank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idin daafureen oo la socon doona muddo 4 bilood taasoo ka bilaabmi doonta bisha 9aad kuna eg bisha 12aad ee sanadka 2024 inta lagu gudu jiro muddadaas macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP ah khayma dhimisay lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaameysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.